walaalayaalo gabar walaashida iga maqan magaceedii baa la dhahaa saa kasee nooga tagtay ilaa hadda waa la laayahay waan ibarya waxaan iga codsanay qofka arkay inuu ila soo cariiro walaal macaani baryahan dambe Nairobi waxaa kusoo kordhay arrin aan la yaabnay oo arrintaas oo aan horey u jirinin arrintaas waxaa ka mid a gabdhihii loo afduubayo dadkii raggii oo la afduubayo madax furasho loo qabsanayo wallaahi walaac badan baana haysta maalin kasta waxa weeye ciyaalkii waa inaan iskoolka ugu tagno oo aanu kasoo kaxaysano annaga ama aan geyno runtii waa arrin waxa weeye fajicisa waan arrin aan la yaabannahay marka dowladda waxaanu ka codsan in arrinta ay si degdeg ah u soo farageliso oo amniga shacabka la sugo awel caruurta iskoolkooda iyaga aadi jiray dugsigooda iyaga aadi jiray laakiin waayadan dambe arrin waxa weeye aan la yaabnay bay noqotay annaga raggiibaa waxa weeye khalkhal ku jira waa qofkiibaa la afduubayaa meel baa lagu xidhanayaa waa la jirdili kadib lacag madax furashaa la weydiisanayaa qaarna wayba iska dilayaan qaar waxaa soo baxay bastoolada wata oo bastoola intay kugu qabtaan taleefonka keen kule ama kaa qaadanaya marka arrintaas waa arrin nagu cusub horeyna aan u jirin marka wallaahi xaalad cusub baa magaalada ka jirta baqdin weyn baa jirta marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadka ay khusaysay MCA-yada iyo MB-gaba in si deg dega tallaabo looga qaado dadka burcadde ummadda waxa weeye nafta u keenay afduubanaya marka waa xaalad cusub marka waa aad baan wallaahi u baqaynaa asalaamu calaykum waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ka jirta xaafad islii sidaa ogtihiin brian waxaa kusoo batay tuugo kuwaasoo afduubanayaan dumarka annagana waan dhibtaa sababtoo ah waxay noqota waa xaafad islii sidii south africa wax laga sheegi jiray annaga hadda rag ahaan gabdhimi kalasto cabsi badanaa qabnaa marka waxaan leenahay waxaan dowladda baaq ugu dirayaa in ay dadkaas waxay qabtaan marka arrimaha way jiraan tan kalena hadda iskool aan ka dhigo halkaas yaa macalin baa soo galay wuxuu dhahay ilmihii fasaladii ku wareegay wuxuu dhahay ilmihii wuxuu dhahay markay baxaan oo galaaska ay ka baxaan toosa u baxaano xaafadii waxa meela istaagay yuu jirin ilmahana walaalahana ha israacaano ha isqabsadaano nin walba walaalkiisa ha raacayo kooxe toosa u baxaano gurigooda ha aadaano marka arrintaas shalay aanu fasal ku jiro yaa macalin oo mudiir soo galay ilmaha arrintaas u sheegay marka hadda waxaan arkay iskuulkii dhexdiis ilmihii oo isa sugayeen oo israacayeen waalidkii oo imaanay iskuulka weligiis aan imaanin marka ilmaha ay dareerayeen oo ilmihii soo wada doonanayeen marka arrintaas iyo arrimo kale oo farabadan u argagaxa oo meelo badan taabanaya ilaa hato hadda gaarisa hato aan ka maqlay khabar arrintii shalay kelimaa arrin kale ama laisheekayo gabar kale iyadana saasoo kale hadda marka waa waxyaala ma aragtay la yaab leh shalay waxaa kamid mar magaalada aan socday waxyaala aan la yaabay hagaasaan ka imaa wadadan dheer sukon avenue ilaa to olof madina mol waxaan indeynay marka magaalada iska fiirinay meelna waa u socday waxyaalaha aan arkay waxaaway haweenkii bilcaantii iyo haweenkii oo ku yaraaday wadooyinkii saasaan indhaha u meelay fiiriyey rag unbaan arkay haween waxaan arkay marka ifdhif oo weli ayga isla socdaan oo mid midka lala socoto to nin la socoto dhifdhifaan arkay ilaan ka galay ilaan ka tagay maa madina mool xaggaas meela xaafada u socday marka arrintaasna way jirta haddii kolley ilaahi baa maryna anagaba hadda waa ina haysataa xalay ani mar aan guri ka baxay naanki yar aan la yar caweynay shan saac igu gaartay yaa anoo argagaxsamaa gurigii ka baxay waxaan dhahay show ma gurigii seed ku tegi doontaa sebenka ami ma arag gaari socdo intuu imaado qalab qalab intuu lagu siiyo marka khamiisaan qabay khamiiskiiaan la laabtay derbi baan ma aragtay yaan liiq derbiaan ku socday ilaa guri aan ka tegay orod iyo waxaan isku dhex waday derbi ku dhuumasha washmeen ahaan waa iska yara dhigay intaa waxaan iska cararay amuu ma arag gaari socdo uu breeg lagu qabto agtiis marka arrimahaasi waxay leeyihiin arrimaha inkastoo laakiin hadda dhibka ka jiray waxoogaa haweenka hadda guriga ay ku yara hakadeen oo haddii diintaaba waxay qabtaaba in haweenka guriga ay joogaan oo ay soo banbixin
حتى تحسنا فائدة مركل له شيء ولا فائدة قصاره قباي فائدة تحسنا أي حتى قعدت لقها هذا لا يرهله لكن قصاره ذاك وين وهذا ده لا لقبنا وده هذا شيء مكول هذا شيء إسلامي ولقبنا هاي ولديلي هاي للاقي هاي قصاره ذاك وين وحن سوى جهدي عبس فربضن وحنرمينا إن حالدي أمني عروه تنظع فرحة كسي بحسه وحا شنتي بري قدن بيس لواي ويران سديد كبدوت تاني وحيقا داي إلا يقارسا وحنرمينا عبسي آد أفر بدن دولة دباغ وقدرني إلا هدوح وحناقب تماني عن أركن عرورتي اسكول لدي وانكو آمين الآن هاي ودوين كي سينا بدا واللومر لاي هاي هاوين كي يقريه ويكسو بيح لاي هين إلا ما أنا قرقهت حتى عن عبسانينا ودادكي مارتي اسو ساعدكي هاوين كي إلا يقلبكي وحرمي marka dawladda waxaan u baaqaynaa oo ka codsanaynaa in ay amniga wax ka qabato dadkaas tuugada ahna ay maartay ay meel ku soo dhigto marka waxaan leenahay dawladda waa in ay wax ka qabato arintan dhibaato badan ba taagan wala yaaban yahay dadkii Soomaaliyeed qabasho badan ba madxana soo yeereeso dumarkii ha u badnaadaan aad baa loo cabsanaya laakiin ilaa hadda waxa lala yaaban yahay in xaafada Isli Soomaalid u badan tahay een waxa jiray nin askari aha oo aad dadka u baq jireen Ahmed Rashid al Orange ray ninkaasi ma taqanay xafada way ku deganeed laakiin hadda waxaan dareemayna xabacsanaan xagga amniga arsi badan ba soo waajahay dadkii waxaan u baaqayna xilbanka kama kun Joseph in arinta iyada ah oo ma taqanay si toos ah u soo fargeliyo ka adeejiyo ciidamada lagu talagalay in ay amniga ay sugaan waa dadkan qaarkooda la soo bandhigay ayagoo dinteen ayagoo mar ilaa ee qaar buu sidii lagu laayay rag iyo haween buu haween kelima rag iyo haween buu sidii lagu laayay shii skoolkii hadda aan ka leey aan digay yaa ilmihii waxa loo digay in ma aragtay ay markay dareeraan sidoo hore ay jirin freedom kor ay jirin oo ilmihii ayagoo qoraal ay isku duumadan markay baxaan midig ibida ay fiirin waxa uu ka hor imaado qof salaamo qof la hadlo isan la hadlo inna habiyaratay qof ay garaneynin aysan u jawaabin waxba absigoon baan dareemayna qasatan ilmaha u dareemayna qasatan hadana gabdhaha oo arrimahan hada ay u badan yihiin yaa u sii dareemayna marka haday ilmihi baba ayiga baan u nugul wax walba oo u nugul ilmihiina hadana way galayeen ilmaha waxa jiraan toos gurigii ay u maadaan toos hadana u galbadaan marka hadu waxyaalaha la yaab leh maanta aan arkay xakamayd ee gaariga baxay oo ilmaha qaaday ninkii iskuulka manager uu ahaa oo weligiis gaari aan raacin ayaa maanta waxaan arkay markii gaariga ilmaha ay dareen asay gaariga raacay